gudoomiyaha guud ee xisbiga ucd faysal cali waraabe oo habeenkii xalay ahaa kulan khaasa la qaatay dhallinyarada gobolka saaxil hotel beach ee magaalada berbera ayaa sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay in caawa ay kala soo qayb galeen xubnihii ka soo baxay xisbigiisa doorashooyinkii u dambeeyey ee isa saarnaa. waxaanu sheegay inay taasi ifafaale muuqda u tahay xisbiyahanadu in ay dib ugu soo noqdaan xisbigii ay ka soo baxeen. waxa weeye horta isbedelku waa yimi waa la arkaayo, waa markii horeyse xildhibaanahana soo la soo doortay oo doorashadii ka bacdi xisbigoodii ka fadhiya waa ko waa kuwa kuwii waayey iyo kuwii soo baxay ay nala fadhiyaan. waxaan soo marnay meeyaradii burxo iyo sheekh jahora maanu arki jireen asxaabta macaarifka meeyarada may arki jireen markay soo saaraba uu dambayn jiray markaa dadka wuu soo ilbaxaya wuu soo ilbaxaya. waxaan ii shee waa odayaa mustaqbalkeenu kuma jiro haddaan feerteegii nahay afar wasiiba dowladda ku leenahay mustaqbal maaha mustaqbal waxaa u baahan tihiin horumarka u baahan tihiin shaqo abuurka u baahan tihiin waxqabadka u baahan tihiin. magaaladii berbera ay ahayd hooyada somaliland hadday saa u cabanayso maxaa u malaynaysaa kuli karana markii in dalka la burburiyey ee cadowi la burburiyey ayaan xamar kuwa maalin ama jirdi xuseen aha u naxariisteen ayaan gurigiisii fadhiisanay magaalada noo dhisan ma jirta ceergaabo gabiile berbera waxaashay ameen burxo taasi berbera ma dhisan tahay kasaari berberahayo foqashah joogto waa intact waxay intaa sheegteen magaalada berberaa laga dhisay buy yoos hadday berbera cabanayso waxayna tuusisaa inaan waxba qabsan wax badan ay markay ka saareen waa islahan waa shaac uu toonayo ayaa maanta loo ah. sidoo kalena dhallinyarada gobolka saaxil ayuu si weyn ula dardaarmay, waxaanu sheegay inay ka kacaan oo u guntadaan sidii ay isku muujin lahaayeen xilalka dalkana ay wax uga qaban lahaayeen. halkaas aynu marnay uma jeedno difaaca qaranka iyo wixiina xumayna inaga isku jeedna ana waxaan leeyahay dhallinyarada haddaad si alla gu soco waqtigan iska lumaydnaa qaran dhismayno waa mustaqbalkiina wax lagu ciyaaraya waxaa lagu ciyaaraya ee qabiil lagu sheegaya ee qof waxba ku qaban ku daaraynaysa waa mustaqbalkaaga saasal yaa ku baktiin doonaa saasaa kulay kuu jiri doonaa siaasa hooyada isuisuu doontaa sisaale wadooyinkeeda xofrad noqon doonaan siaasay dib dadkeeda ay taayarka ka cabi doonaan biyo macaanay waayaan waxaas way socon doonaa yani soddon sanay socdeen maxayna korrisana oo nabad ahayn nabadda ilaahay subxaana watacaala dad shaqaan istaayirna mashacdii baa ku kala socon mashacdii kasoona inta dadka la dila aan la dilayna lah ee wada xarisay dadka dadka xasuuqay baa ku yaala ayaana dil lagu xukmay hu fadhiyaan sheelaka iska fadhiya. dabcana sidoo kale faysal cali waraabe waxa uu si weyn u dhaliilay oo uu ku tilmaamay dagaal cad ku soo qaadeen qadiyadda somaliland idaacadaha v o a iyo b b c waxaanu ka codsaday xukuumadda sare ee somaliland in albaabada loo xidho labadaasi xafiis, isagoo sheegay inay si weyn u buunbuuniyaan dadka uu ku tilmaamay calooshadu shaqaystayaasha ee xilligan magaalada muqdisho jooga ee yidhaahda waxaanu matalaynaa somaliland. maanta waa aragtaa waa layaal bal b b c ee dhegeysta iyo v o a dadkeeni waxay ku xidhay doorashada camarka socota eenu kala dal nahay ee kuwa inaga tegay qaayimin yihiin ayay dadkeenii maalin kasta ka sheegan ay ahayd xildhibaanadii somaaliland golihii sare qaxmigii saree somaaliland ayaa maanta la dooranaya waxay ku heshiyeen caynka dadkeeniiba xaggaasa u jeegsaday waxay moodeen dadkeeniga inaan qayb ka nahay soomaaliya taaga dowladdii labadaa fiyooyal ee dhinala dagaalamaya ay waqab u qorto oo jilaha waanu jixinaynaa maganaasaa speshalidia lokaka oo ay u qorto ilaahaan maxalahaa internationalkii
waxaan nagula jiray waxaan noqdaan taariikhayaashii muqdisho hadee ma yeesan waa wax yar la qabtay amay maka marka aan banaa qoraan u tagay qoraan dawladdu waxa leedahay BBC da iyo Voice America labada hada iska tiyaday labada ala iska tiyaday waxa waxaan ku qasbiyaa oo ku xalaadinayaa inuu xeerka soo saaro nimanka xagga shoogay hadda dib waxaan arkay reer geeso oo musharaxiintii Soomaaliya shaadada siinaya isku sharaxiye bal qofka inuu tegey xamartii lagu bangareynayay ilaahay baa ku dhahay ee uu tegey jas adag ka heshi meel shabaad ka heshi ee ina sheeganaya ayaanu shaqa ka soo saari karnaa wayasiin jaamac ali telefishinka caalamiga ah ee bulsha TV magaalada Berbera.